بنتلان بنتلان هذه آد معروفة أحسن عاي هذا أنا راح أقول له يا سليمان قل يا جبران سليمان سليمان السلام كان لكم السلام عليكم ورحمة الله السلام كدي وحوية هرتا قفكو وحو شاقة كرا وحو طبرا وحو شاقة كرا وحنا عطيسين صح لكن وحا خلطة
in wax kale lagu dabaxo sax way waxa kale oo khald noqon kara waxa kale oo khald noqon kara qof inta baashu la taraaraxdo isagoo aan waxba ula jeedin waa dibaad waxa kale inagu heer gudoon baynu nahay wax kasta oo jirana inaynu isu sheegna waa loo baahan yahay dulmi wixii ka shaqaynaya dooni baynu annaga dooni qoftan leh inuu dariisa fushanana la dooni mayo dooni mayno puntland waxa u dhisan dowlad dowladda u dhisanna waxa loo baahan yahay wixii laga tabanayo waa loo sheegan kara لكن الباب الرئيسي وحليلها شغالها هنا السمايان قلت الشغاله والله ظلنه وان وحي جراه الا انه وحلاه درموغنه وحن كسو كعني مظاهرات وحن شيغي ساكا لي شيغي والله سو هلي وحلاه كبا جرابي وحرمنا مركا inaanu kala dan qaadno dowladda dhexe iyo gobolka ilaa amnigii iyo mas-uuliyadda annaga nasaar idin kale waxaan idinka doonaynaa inaad shaqada iyada nagu tixgelisaa oo aad soo gabagabaysaan oo soo gaabisaan mudaharaadkiinna maxaa yeelay dad doonaya dana kale wata baa ku soo qaswadayaale ka faa'iidaysanaya lugoray baan ma gaajoono ma raadno ma qorxoono dhibaatana uma rabna dalka xuquuqdeedana ma helo madidaa nigarkaayo matuux laambadi siiya masiirkeeda buglaan niga saabaha maalo madidaa nigarkaa matuux laambadi siiya masiirkeeda buglaan niga saabaha maalo doqono iska ma gowso mutuleed gurin iyo shamlaan aad u macaan iyo mobeel dheer hawa ilbaha kii u mudan iyo maraa duuf ha gurto ninaha iska milaasha ninaha iska yar maalo midna yuuba ma gaabin mar haddaan madfac weyn caruurteenna mirayn oo nabadaan ku mushaacno waa ilaahay mahadiis inooga daaya magaaga iyo mushkuraadka iyo ceebta iyadaa mudane anigu budlaan saddex habeen markii daraawiishtu orodday baan ka maamahay ma garat maamacaa maahayd caruuray hooyadood cawaalow tuuga tahay weligood ceeb kama tagaan ninna uraba jeeda anigu madaxweynaha iyo wasiirada iyo nin dadka xilka noo haya waxa weeyaan nin walba taariikhdaa sheegaysa ciidana annagaa leh dhaawac miiran baanu nahay annagu gaajana mundul baan caruurteeda u dhistay anugu cambaar baan leeyahay cambaar kuwaa gacmahay ma garan saasaan ku ogolahay ciidda ninka dhoofo markuu dhalay yimi kaasu dhibay oo dhuuni raac noqoy wiilasha bannaanka ka yimi oo xamxamuuran cayibama jeedo oo annaga taariikhyadii ilaaway dhaawaca yagii iyo indhoolka yagii iyo lugoolka yagii dee sora sora mareeday waddam ciidaana uma dhaafto magara kama tegayno mana dhoofayno baasaboorna malihin taariikhdaana idin qoraysaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin